ciidanka xooga oo ka yimid xamar hadda ka soo degay diyaaradda Ushaka Airport ka Ushaka markii hore soo dhawaada ku soo dhawaada gobolka Mudug degmada Gaalkacyo inta ka bacdi waa maalin weyn ayay noo tahay maalin farxadeed bay noo tahay maalin gobeed bay noo tahay cadawgii niyadiisa iyo qalbigiisana faraheeda Ilaahay waa ka bixiyay maanta waxaan leeyahay أول بحقه بتشوقنينه كجورة دجاج مذا شولة يحر دارة دتك قدر شواكوا وياي مادين أجا كان سوين ما أنت وادقا قينا قدوميه حر دارة دجاج مذا حر دارنا وكان عندنا عين تاجن قعنتوا دنا إلى هاي وكب حي وحن لايا هاي كوريجا رجي صوت طبعي وحن واسكت سود وقرش كبير كم دي هاي وسيركا أهنا حل دمانكا علسو sidii aan kuu dooranay oo aan kuugu dadaalay oo aan codkaaga ku siinay markii geeridu ku timid taliyihii qaaliga ahaa waxaan kaaga codsanaynaa qaabkii aan sameynay wixii aan kuu dooranay waa qabatay adiga iyo saaxiibadaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn waxaad u socotiin deegaankiinnii iyo ciidankiinnii iyo difaaciinniiba u tagaysaan waa ku soo dhawaada shabaabna maanta u dambaysay magaciisa aad timaadeen adinka allahu akbar maanta gacantoodii maanta ka baxday xarxdheere waa ka baxay ka wareega xarxdheere gudoomiyihiina waa kan ciidankiisiina waa gudoomiya iyo ciidankiisa waxa waa yimaadeen waa saddex jubaar xeradoodii iyo xaqoodii u socdaan xaqna kuma lihidiin xoolo idiima yaallaan najaasa iyo dulmi baa ku joogteen awal ka wareega dadka islaamiyeed deegaankooda meel shahaadaysiin adinka yaqaanay ka wareega dalka iyo dadka iyo deegaanka aad wax ku lahaynina ilmana laguma dhalo xoolo islaameed iyo maal islaameed deegaan islaameed baa haysatay awalba najaasa ku joogteen waa ka wareegaysiin adinkana waa guuraysiin waxaa u tagaysiin ciidanka kale waana dhaqaaqaynaa xarar dheere iyo jowlaan noo ballara iyo ceelbuur ilaahay idinkiisa halkaasaan dhuusan marabka gelaynaa waa wareegaynaa marka waxa waaye waa maalintii ugu dambaysay qawaariish maantii ugu dambaysay magacooda weeye saa allaha ka qaado saas maanta allaha ka dhabeeyo sidaa u timaadeen niyadiina iyo qalbigiinna ciidanka sargaala saraakiisha difaaca waa ayagaa idin kaxaynaya ayagaa idin geynaya meeshiinnii ku soo dhawaada gobolka Mudug degmada Gaalkacyo iyo Ushaka ku soo dhawaada si farxad leh oo gobonnimo leh oo qurux leh ugu soo dhawaada shabaab waa noo ballan imaashaha aad timaadeen inaan nagu nasan waa guuraynaa waa israacaynaa haddaan maamul leenahay iyo haddaan culimmo leenahay iyo haddaan xildhibaan leenahay haddaan madaxweyne leenahay gel Mudug geeddu waxaan u nahay waxaan noo ballana xarar dheere iyo ceelbuur aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhawaada.